markaad maqasho magaca burco waxa maskaxdaada ku soo dhacaysa magaalada ay ku nool yihiin dadka murtida xigmadda iyo madadaalada u saaxiibka haddaba muddooyinkii u dambeeyey burco waxay ahayd mid koraysa oo kobcaysa dhisme dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq ahaanba waxaa sannadahan burco ka hirgalay ganacsiyo baaxad leh meherado waaweyn iyo meelo wax soo saar oo ka qayb qaata kaabayaasha dhaqaale ee bulshada mansoor hotel waxa uu markii ugu horreysay qaybtii saddexaad ka furtay magaalada burco haddaba mustafe cabdi cali oo aanu ku booqanay hoteelka waxa uu nooga waramay sida ay hoteelka iyo burco isula jaan qaadeen mustafe oo ah manajarka hoteelka ayaa dhinacayga fadhiya waxaan weydiin doonaa bal hoteelka mansoor iyo sida uu magaalada isbeddelkeeda uga qayb qaadanayo bismillahi raxmaan raxiim maxamed aad baad u mahadsantahay iyo t v ga sahanba dadaalka fiican aad noogu timaadeen iyo wax ogaanshahaad mujtamaca iyo waxtarka gobolka kusoo kordhinaad ogaanaysa maxamed bismillah waxa walaal in wax weyn bu horta uu kusoo kordhinaya hudheelka iyo wuxuu kusoo kordhinayaa dee kobac dhaqaalaha magaaladii soo galay kobac dhaqaalaha soo galay dhaqdhaqaaq magaaladii laftarkeegiibaa imid oo dee hay-adihii iyo siminaaradii iyo mujtamacii magaalada imanayaybaa isbeddel ku imanaya marka kobac dhaqaaloo fiican buu magaaladii kusoo kordhiyo magaaladii dhaqaalana uu galay shaqaalana uu galay labadii qayboodba uu ka qayb qaatay marka dhaqdhaqaaq fiican ayuu iyo isbeddel fiican buu xawligaa magaalada burco ee maalinba meherada cusub imaneysa meherada cusub waxa ubaantay dadkii waxaan sameynaya randhinka sameynaya iyo dhaqaalaheegiina shado wax iibsigiina yimaado marka taasunbuu mujtamacii burco iyo gobolka togdheer guud ahaanteedba isbeddel fiican buu ku keenay hudheelku iyo sibinaaro badan oon lagu qaban jirin baa magaalada lagu qabtaa marka isbeddel fiican ba walaal leedahay mansoor hotel kuli somalilan hotelada ugu caansan buu ku jiraa magaalada burco hoteelka mansoor meesha laga sameeyey way ka yara durugsantahay magaalada dadku markii hoteelka la sameynayey waxaa niyadooda ku jirtay wuu fog yahay lama gaari karo adeegiisa soo noqon doona bal maanta bulshada burco sidaas ula qabsatay dadku waa run way isweydiinayeen taasi oo mujtamac badan baa isweydiinaya hudheelka magaalada ka baxsan laakiin baxsanaashaha baxsantu magaaladu ka imanayay hudheel ahaan inaan mujtamaca ka fogaano ujeedadeedu maaha inaan mujtamaca wax ku kordhino ayaa muhiima marka dadka laftarkooga laba siyaabood ba ahaayeen dadku waxay u baahan yahiin meel furan oo obin oo hawadii dhacayso ifaarmankii kuwaid yahay oo maadaama sibinaariyo shirweynayaal iyo xafladaha waaweyn aan ugu talagelayno marka taasaa sababaysay qodobka labaad oo ah in de magaaladii ay kobac fiditaano dhaqaale yimaado marka anagu maalgelin oo keliya kumaanu soo kordhinay eeriyadii noo dhaweyn laftarkeega iyo dhulkiiyo deegaankiiba ka qayb qaadatay siday waxu sii kordhaan marka mulkiilaha hudheelkan cabdiqaadir xaashi cilmi cidhiidhi cidhiidhi kuma daro laakiin waxtar waxtar ayuu ku daraa marka taasaa keentay iyo qorshaha iyaga iyo hudheelka iyo aragtida mulkiilaha cabdiqaadir xaashi cilmiba ahayd in magaalada meel ka baxsan laga sameeyo si ay magaaladuna uga soo daba guurto hudheelkii mustafe magaalada waxaa jira hoteello horaa ka jiray ee idinka ka hor dhisnaa mansoor hotel muxuu kaga duwan yahay hoteelada magaalada ka jira wuxuu walaal isbeddelka weyn uu kaga duwan yahay waxa weye xajmiga uu qaadayaa kala duwan hudheelkani waa hudheelka gobolka togdheer ugu jiifka badanna markay noqoto qolalka numbariska jira marka gobolka togdheer noqotana waa hudheelka ugu hoolasha badan leh markay noqoto guud ahaan somalilan waa hudheelka ugu hoolasha ballaadhan leh guud ahaan somalilant mansoor hotel burco marka isbeddelku keenay waxa weeye kii hore wax jiray waxbaanu ku soo darnay hadday noqoto xajmigii magaalada cabirkii aanu qaadaynay hurdada jiifka nambarka dadka ah oo cadad aada u badan ah iyo hoolashii hadday noqoto marka taasaan hudheelada kale kaga duwanay maadaama bulshadu idinka filayso adeegyada cusubaad sheegtay maxaa bulshada burco maanta aad u ballan qaadaysaan oo ay ka helayaan hoteelka mansoor ugu dambeyntii waxaan u ballan qaadaynaa runtii inaanu adeeg hufan
oo raali ahaansha iyo qalbi saafi ah iyo macaamiishayda aan ku soo dhaweyno wax ta balaaran leh in waxii aan u furnay ay naga helayaan hadaanu maasoornahay maasoor waa hudheel standard ah oo waa qaybtiisa saddexaad ee aanu ka fur gobolka Togdheer ka fulno in maadaama aanu gobolkii Togdheer nahay ujeedada aanu imanahay inaanu dadka yagii baahidii taalay aanu ka fur gareyno marka waxaanu ka amar walba aanu mujtamaaca reer Burco maaragta ugu bishaareynina inaanu hayno howlashii waaweynaa ee xafladahooda iyo shirarkooda guud ee ka qabanayta guud qaranka iyo ta gaar ahaan ee gobolkaba iyo inaanu xajmi kasto gobolka Togdheer ku soo dhacba aanu kafaalad qaadno oo aanu uga qayb qaadano horumarka gobolkana balanteedu waxa weey shaqaaleysiinteeda wudaba aan xuqa saarno wa maxamed matan gabalax maxamed mooto saham tv burco